قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها وكذا بهادي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع. السلام عليكم ضبطياشينا meel kastoo aad joogtaan waqti qurux badan iyo waayo wanaagsan waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan rajaynayaa in bishan qeyrkeeda oo Alla na waafajin doono haddaba waxaan idin hayaa qiso oo aan aad ula dhacay haddaba dabasho wanaagsan mid kamid ah meelaha aad u fog magaalada ayaa waxa ku taalay tuulo heer waxay kaartay tuuladaasi qofkii raba inuu magaalada aado uu sugayo treenka 11 bilood haddaba maalin maalmaha kamid ayaa nin waxa uu damcay in treenkaasi ku safro kuna aado magaalada ninkii wuxuu aaday basteejada treenka isagoo sugayo treenka ayaa meel fog wuxuu ka maqlay codka treenka kadib niyadiisa ayuu wuxuu iska dhahay hadhow markuu imaado albaabada la furayaad gali doontaa isla markii treenkii uu imaaday albaabadiina waa la furay sidaan ogsoonahay treenka wuxuu taagnaadaa muddo ku dhow 30 daqiiqo si rakaabku u fuulaan kadib albaabka loo xiro halkaan uu ka dhaqaajiyo ninkii wuxuu isdhahay maadaama uu kuleel jiro 30 daqiiqo treenka taagnaanayo 30 maalmood aad wadada ku jiri doonto waxba u degdegin treenka waxaad raacin doontaa 5 daqiiqo ugu dambeysa markii la gaaray 5 daqiiqo ugu dambeysay isaguna isku diyaarinayo in treenka uu fuulo ayuu basteejada dhinaceeda wuxuu ka arkay aabba ciyaarsiinaya gabadhiisa aabbo farxad la qaadanaya gabadhiisa ninkii wuxuu gudagalay inuu ku mashquulo aabbahaasi gabadhiisa isaguna farxad la qaato isla markaana uu hilmaamo treenkii sikadiisa treenka albaabadiisa waa la xiray wuuna dhaqaajiyay ninkii uu xanaaqay uu niyad jabay maxaa yeelay wuxuu ku qasban yahay in treenku uu sugo 11 bilood si uu magaalada ugu safro wuxuuna ka shalayay in treenku uu fuuli waayo markii uu imaanayay walaal ma ogtahay waxaan ka hadlayaa waa bisha barakeysan ee Ramadaan ninka waa adiga treenka waa bisha Ramadaan aabahay gabadhiisa waa musalsaladii waxyaabaha kale la soo galsho bisha Ramadaan walaal su'aal aan ku weydiiyo waxay tahay hadafkan u soo marnahay ma inaan gaanjo dareena waa maya hadafka asaasiga waa taqwa waa inaad sameysaa Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku faray kana reebtoodid wuxuu ka reebay haddaba ahbaabi aan ka faa'iideysana bisha barakeysan ee Ramadaan muhubno inaad gaari doono kan xiga alle hana waafajiyo bishan barakeysan qeyrkeeda waad ku maasantahay daawashadaada haddii aad daawatay muuqaalka waxaan ka codsanaynaa inaad la gareyso sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale fikirkaaga qaybta hoose faallada nagu soo gudbi Ramadaanul Kariim